umaasan yahay wariyahayaga haajir cabduqaadir nuur oo warbixintaas ka soo diray magaalada caasimadda ee muqdisho oo ku saabsaneed kulanka ay maanta qabatay wasaaradda oo ay isugu yeertay danjiryaasha caalamka u jooga caasimadda muqdisho ee soomaaliya haddii aan mar kale ku laabano isla muqdisho waxaa haatan qadka si toosa ugu jira wariyaha r t n aad warbixintiisa daawanayseen haajir cabduqaadir nuur oo dabcan haddii alla idmo si guud inoola wadaagi doono wixii warbixintiisa dabcan la xiriirta ee kusoo kordhay haajir habeen wanaagsan soo dhowow mar kale bal maxaa ka soo kordhay sheekadii aad soo tabisay digniin ay direyso wasaaradda arrimaha dibadda la xiriira qadiyadda soomaaliyeed